بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaad arkaysaan inaan soo dhaweeyaan dabcan isku day doonaa halkan calaamadan waa calaamada dadka dabcan lagu markaa naaneyso ama la dhaho shaadiinta ay caabudaan calaamadan waa taqaanaan intiina badan calaamadan sidoo kale waa taqaanaan waa labada calaamadood miiska u saaran waa sixiroole naag ah oo markaa sixirooleyaasha ugu waaweyn ruushka ka mid ah weeyaan ayuu wargeyskan ama telefishinkan wareysanaya hadalka ay ku hadli doonto ee dadka marka maadaama ay tahay dadka ugu waaweyn ee ruushka wax sixira dadka sixirkooda oonan qabanay ka hadlaysaa bal cajiib waxaa ah hadalkeeda cidda inta badan markay isku dayso inay sixirto ama marka loo keeno qorooyinka noo sixir la dhaho kuwa uga adag ee mararka qaarkiisa xataa nafsadeeda halistay u gasho ay ka hadlaysaa waxay leedahay waan shiri doonaa dabcan waxay leedahay xataa waxaa dhacaysa sawirkii oo la ii keenay marka aan fiirinayo maskaxdeedu dhan in macnaha qalqal la geliyo oo laga masaxo waana ujeeda horteeda u yaalaa sawirka ama ma ahan miya waxaa dhacaysa in wax ugu dhufto oo kale yani gag waxay ugu dhacaan oo kale ayaan dareemayaa waa ay dadkaasi oo aynan sixiri karin nacam muslimiintu way leedahay guud ahaan laakiin si gaar ahaan waxay u tilmaami doontaa bal arag hal mar aan shido video waan idin fasirayaa. Then it is easier to work. It is easier to attach an entity, and it is easier to take possession of a person's mind. macnaha way noo fududahay leedahay in aan qofka asaga dhanba qabsano maskaxiyan u qabsano oo aan la wareegno yani qofka. Does it mean that it's more difficult to influence a person if he keeps his thoughts in purity? Yes. cafwan hadalka waxaa ka horeeyay marka oo videogan uu ka jaran yahay videogii dheeraa interviewga dheeraa maxaa yeele ma doona inaan zaa'id ugu soo dhaweeyo copyright claims darteeda copyright ahaan macnaha inta la ogolyahay sharci ahaan uun qaadanayna macnaha waxay leedahay dadka inta badan iska caadiga ah markaas wuxuu leeyahay dadka caadiga maxaad ula jeedaa ma waxaad ula jeedaa dadka iimaankooda uu sarreeyo adag yahay sixirkiina ma qabta sidaas maad ula jeedaa waxay ku jawaabaysaa. Yes, absolutely. When faced with various religions, it is very difficult to influence Muslims. They are in a constant connection with the egregore. ha ay leedahay xaqiiqatan maxaa yeelay marka ay noqotay tiri ama ay leedahay diimaha kala duwan marka aan dadka haysta yani isku dayno inaan la wareegno qalbiyan ama hantidooda ama aan sixirno waxaa nagu adag ay leedahay guud ahaan muslimiinta way nagu adag yihiin gaar ahaan kuwooda ku dhaqma diinta. They do namaz every day and read prayers on a daily basis. waxay maalin walba tukadaan salaado namaaz yani salaadaa la dhahaa sidaas oo kale prayers ay sameeyaan maalin walba oo dabcan way duceystaan. They are constantly under some kind of a dome, so it is very difficult to influence. xataa u fiirso sida ay u bixinayso markaa maxaan ku dhahaa tilmaanta waxay leedahay waxay ku jiraan maalin walba aad dareemaysaa ama marka aan doonayn inaan wax ku sameyno waxay ku dhex jiraan muxuu ahaa xijaab oo kale wax baasaan yacnihii u xiraaya. Them. When you start impacting a person, he begins to address in a prayer. Indeed, markaan isku dayno inaan weerarno ama aan sixirno ama wax ku sameyno markii waxaan dareemaynaa wax bay akhriyaanay tiri duco ah. many of them are very different from those who come to church only when everything is bad in their life. They come to pray and then for 5 years they forget about God, some canons, and so on. macnaha waxay ka duwan yihiin ay leedahay kuwa hadda aan ka hadlayno muslimiinta oo diintooda ku dhaqma kiristaanka ee muddo kadib un hal mar yimaada kaniisadda weliban u yimaada markay dhibaato ku dhacdo keliya macal asaf anigoo ka xun muslimiin badana maanta waxay yihiin aad maqlaysaa markay dhib un ku dhacdo inay ilaahay u cararaan ay duceystaan ama salaada bilaabaan ama misaajka tagaan. Muslims, as a rule, passionately believe and passionately give energy to their egregore, and this egregore protects them very well. That's why it is very difficult to work to make any kind of influence on a true Muslim believer. muslimiintase way ku adag yihiin dhinaca ilaahay ahaan ama diin ahaan awood sarreysa ayay aaminsan yihiin taasoo markaa si fiican u difaacda waana adag tahay inaan macnaha qabsano maskaxiyan ama aan la wareegno ama aan saameyn ku yeelano muslimiinta rasmiga true believer ay leedahay kuwa runta ahaan u rumaysan alle. Is this some kind of a good egregore? Well, for them, yes. This egregore is good for adepts who contribute good energy to it. How do you sense it? For marka cajiib waxa aan kala yaabaa gaalada markay ka hadlayaan ruuxda maalan shariirka ah ama xun iyo ruuxda wanaagsan enerjiga kada yani markay ka hadlayaan si la yaab leh u fasiraan macnaha wax anaga aan aaminsan nahay ma ahan laakiin wax cajiib ah oo si kala ah ayaa dabcan dareemaysaa ruuxda interviewga dheer oo khaasatan
telefishinka uu wareysanayo waxay ku celcelinaysaa haddana in yar aad ka arkaysaa macnaha ruux waxaa jirtay leedahay ilan sixirkan iyo caalamka aadka u liita cidda ku dhex jirta waxay dareemaysaa mararka qaarkiisa ama mararka qaarkiisa badanaa yani maadaama ay shayaadiintii caabudo shaydaankaasina asal ahaan jinka laga abuuray dabka waxay dareemayaan waa maxay kuleelka iyo dabka iyo wixii lamidka marka waxay u yaqaanaan dabka iyo kuleelkaasi ruuxdii sharta badnayd camal ila shayaadiintu aan shar ka abuuran yani marka markay arkaan shartaasi ayagoo maalin walba og markay arkaan yani wax cagsigeeda ah oo ka duwan ruuxdii fiicneed ee qaboobeed ee dabka daminaysa camal sidaasay yani sheegayaan yani aan ula jeedaa. For instance, you have found an energy trace of such person. What's next? Do you try to drag him somehow to visualize this threat and you fail, or how do you do that? It disappears. I cannot get a grip on it. I focus on it, but something immediately knocks me out of the flow, just like that. Or I visualize a person in front of me clearly and can affect him even at a mental level, but some image is not created in my mind at all. I even look at a photo, reproduce an image, but it vanishes from my mind. waa ka waxaan hadda sheegayo kale macnaha wuxuu weydiinayaa sidee ku dhacaysaa aad ku qabanaysaan qofka ama yani physically jir ahaan maad u qabanaysaan oo ay tahay agtiin inuu joogo ama sidee macnaha oo kale su-aashaasi sidaasaan filaya dabcan way dhaaftay hadalka maadaama dheeraa waxay leedahay waxaa adagay leedahay inaan qofkaasi ilaahay ku xiran ama practicingka ama true muslimka ah hadduu qofka hadlaayo waa sixroole waa gaal oo ilaah gaal xataa marka aan leenahay ma ahan gaal ilaahay aaminsan oo rumaysan maya waa shayaadiinta dadka caabuda aan ka hadlayaa oo sixiroole inay tahay dee caalamka laga yaqaano caan ah yani dabcan caan ah markaan laga inaad garanayn adiga laakiin ruushka iyo eryadaasi waa laga yaqaanaa idaacadahana in badan hadda ayaamahan way ka hadlaan waraysigeeda iyo waxyaalaha ay ka hadlaysay maxaa yeele waraysiga aad u dheer yahay marka waxay leedahay qofkaasi adkaarta ama ducooyinka iyo salaadaha tukada marka aan isku dayn inaan qabanno ama horteena ha joogay leedahay ama sawirkiisana noo keeno wax un ayaa inoo gareeya ama ay dhufto yani iga leexiya ama sawirkii horteeda yaala maskaxdeeda waa vanishes yani wax un birqa macnaha mirqaaya dheh oo meeshii ka baxaya yani saan ugu jeeday sawirkii horteeda u yaalay haddana ma qaban karo maxaa yeelay sicirkii aan qabanayn marka awoodaa jirtay leedahay waxaan diidaysa naga celinaysa ogow alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ibliis marka alle uu la hadlaayay oo uu yidhi waan dhuminayaa oo sidanaan ku samaynayaa la uqwiyanahum ajmaciin alle wuxuu ugu jawaabay ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man ittabacaka min alghaawiin kuwa liitee dhunsan keliyaad saamayn kartaa ma ahane addoommadii runta ahay si wanaagsan ii caabuda mukhlasiinta ah laysa laka calayhim sultaan awood kuma lihid ma qaban kartid waxba kuma samayn kartid iyo wixii la midka ah. Thus, I can clearly see that a person is covered with something. Does this only work with Muslims? It does for me. macnaha waxay leedahay waxbaa dabcan daboola ama maxaan ku dhahay aan dareemaysaa in ay maxaan ku dhahaye sida xijaab oo kale ay ku jiraan sidaasay leedahay markaasa wuxuu leeyahay arrintan ma muslimiinta keliya meesha aan ku soceliyo hadal inaan dabcan waxaan filaya But it vanishes from my mind. Thus, I can clearly see that a person is covered with something. Does this only work with Muslims? It does for me. marka meesha u fiirso wuxuu weydiinayaa maadaama arrintan aa muslimiinta iyo aad ku sheegayso adeega iyo isdifaacidda iyo khaasatan kuwooda ilaahay ku xiran aad leedahay ma group gaar ahoo muslimiinta ah macnaha muslimiinta unay arrintan ku shaqaynaysaa ama ayaga un miya mise guud ahaan macnaha kiristaanka hadda aad sheegto oo kale iyo dadka caadiga ahee ilaahay aan rumaysnayn iyo oo ayagana way adag tahay miya markaasay leedaa muslimiinta keliya waa weliba muslimiinta horey kugu soo sheegtay waxay leedahay true believers kuwa ilaahay sida runta ah u rumaysan ama kuwa iimaan kale ama waxay ku daraysaa kuwa marka aan damacno inaan wax ku sameyno aan sixirno wax un akhriya they do prayers ay leedahay constantly oo waxaad dareemaysaa inay mar walba ay afka saa u dhaqdhaqaajinayaan oo ay wax un akrinayaan markaasaa annaga dareennaa qofkii waa kaasa waan u jeednaa laakiin sida inuu macnaha waa sidan tusaale ahaan maalan sidaan tusaale kuu siiyaa bakeri ka soo qaad okay bakerigaasoo wax laga dhex arkaayo bakerigii ayuu qofkii tusaale ahaan noogu dhex jiraa camal macnaha waan arkaynaa laakiin meeluu ku dhex jira waanu u jeednaa wax ma kuma samayn karno ma taaban karno ma gaari karno ogow marka videoga waxaan kula wadaagayaa haddii aad salaada ku liidatay
haddii aad ilaahay subxaana wa tacaala caabudidiisa iyo cibaadadii iyo salaadii iyo maxaan ku dhahay qur-aan akrintii iyo diintaada ku dhaqmideeda ku liidatay, ogow diinta waxay kuu tahay difaac, salaada waxay kuu tahay waa difaac. alle tabaaraka wa tacaala qofka ku xiran ee salaada tukada ee alle subxaana wa tacala dikrigiisa afkiisa uu ka qoyan yahay, ma dhacdo shayaadiinta inay saameyn ku yeeshaan. hadday dhacdo saameyn maskaxdiisa ay la wareegaan oo kale ma noqoto. sidaa darteed videogan waa dhambaal aan kuu soo diray, aan kuleeyahay waxaa markhaati ka noqdaad arkaysaa ciddii samaynaysay ee dadka sixirka iyo shaydaannimada iyo xumaanta lagu duubsado lagu qabsado, ha noqo kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu difaaco. waa ay kuwaas waa kuwa ku dhaqma diinta. waxaadna ka garanaysaa aan ku idhi calaamadan haddaan kuu soo dhaweeyay mar kale u fiirso, waa taasaa calaamadda miiska ay u saaran tahay, halkaana boorsadaan ay ku sawiran tahay, buugga korkiisa halkan marka aad fiiriso dhinacaana calaamadii ku taala xidigtii wareegsaneed ee markaa o-da ku jirtay, midna waa taasaa, midda weynna waa tan waad arkaysaa, halkaanaad sida aga arkaysaa. siday ahaataba muhiimadda waxay tahay ilaahay subxana wa tacala ku xirnow, diintaada ku dhaqan, shayaadiintan iyo wixii la midka ma arkaysid. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر